isbaahaysiga Ahmed Ismaaciil Samatar madaxweyne Biixi iyo Cabdullaahi Darawal muxuu ka bedeli karaa natiijada guusha ee doorashooyinka Soomaaliland labadan urur siyaasadeed iyo xisbiga kulmiye muxuu yahay heshiiska ka dhaxaya mise u gabac dhigi karaan isbaahaysiga dhinaca kale ee xisbiga Wadani uu majaraha u hayo Samatar iyo Cabdullaahi Darawal saameyn intee le'eg ayay ku leeyihiin deegaamadooda ma wada haystaan aqlabiyadda codka ay deegaamadaasi tirsanayaan mase noqon karayaan madaxweyne Biixi garbo guusha u horseedaya 2024 warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi isbaahaysiga kan ayaa si aan la shaacin loo sameeyey iyadoo ay gaashaan buurtani ku midaysan yihiin in codka la siiyo madaxweynaha Soomaaliland sidoo kalena labadan urur siyaasadeed ay la soo saarto taageerayaasha iyo cududa uu hayso madaxweynaha Soomaaliland inkastoo ay wadada guusha siyaasadu tahay mid qodax badan balqalloo leh una baahan siyaasad togan oo si weyn looga fikiri Cabdullaahi Darawal oo diidanaa doorashooyinka Soomaaliland muddo dheer ayaa dhowaan si kadisa ugu dhawaaqay in urur siyaasadeedkiisa horseed la tartami doono ururada kale ee ku hirdamaya saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland laga ogol yahay Ahmed Ismaaciil Samatar oo isaguna la aragti ahaa Darawal ayaa aragtidiisii mar keliya si kadisa u bedelay iyadoo oo mulkiga xisbigiisana lagala wareegay oo meel cidla ah uu taagan yahay ayaa qorshahani uu ku dhashay waxaana uu halhaleel u beegsaday bartii uu ka ogaa urur siyaasadeedkiisa isagoo ku guuleystay soo celinta la gaashaanbuurtan ayaa u muuqanaysa mid qorshayaal kale ay ka dambeeyaan maadaama oo labadan siyaasi midna aanu ku qanacsanayn sidii wax u socdeen iyo tartanka doorashooyinka Soomaaliland dhinaca kalena waxaa ka soo jeeda rag soo xabada ritay oo soo sameeyey xulasho siyaasadeed himilooyin badan soo jirtay oo laga soo shaqaynayay iyo hami lagu simaayo halka ay guushu taallo kaasi oo aan leexleexad lahayn waa siyaasiyiin ku qanacsan sida ay wax u socdaan oo iyagu u soo hanaaniyey mucaaradada rag ayay la soo galeen madaxweyne Biixi iyaga oo uga soo horjeeday tallaabooyinkii iyo qorshayaashii guusha lagu kala hantiyayo maalinta dhow ee fooda inagu soo haysa ee November 13-keed inkastoo aanay isu dabac dhigi karin siyaasiyiintani haddase waxay ku hirdamayaan loolanka doorashooyinka iyaga oo isxulufaysiya labada dhinacna ka soo kala jeeda Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa saameyn xooggan ku leh deegaamadiisa sidoo kale Cabdullaahi Darawal oo ah mujaahid ka tirsanaa jabhadii SNM ayaa laga ixtiraamaa deegaamada uu ka soo jeedo iyadoo sidaa tahay labadan siyaasi ayaan keligood ku ahayn deegaamadooda waxaase jira siyaasiyiin oo ololeynaya isbeddel doonka kuwaasi waa sidii ay u manjaxaabin lahaayeen siyaasadda madaxweyne Biixi ujeeddadooda ay u soo kabay ladeenay tahay himilo hadda ku dhalatayna maaha sida labadan siyaasi ee waa rag 10 sannadood ee ugu dambeysay doonayay inay tartan iyo loolan galaan looga guuleysto madaxweynaha Soomaaliland shaqada ay siyaasiyiinta ku weheliya deegaamadooda labadan siyaasi qabteen ayaa haatan laga sugayaa inay labadan siyaasi qabtaan labadan isbaahaysi ayaan isu dhigmini kara awood badan balse hirdan iyo loolan haatan isugu yimi saddexda xisbi ee Soomaaliland laga ogol yahay ayaa haatan hal keliya uu ka banaan yahay labada kalena waxa ku soo baxaya oo ay xeeldheerayaasha siyaasiyiintu u badinayaan inay hubaal tahay xisbiyada kulmiye iyo Wadani halkaasi bannaanna uma qaybsami karo dadka reer Soomaaliland oo dhan ee waxa ku guuleysanaya kan ugu codka badan taasina kan uu yahay waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.